السلام عليكم. موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay qisadii dhex martay Nabi Muuse iyo Nabi Qadar. Nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee. Marka ku soo dhawaada mowduuceena maanta. Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu noolaa xilligii Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee. Waxaanu ahaa nin eebba ku manaystay cilmi iyo aqoon. Magaciisa Qadar waxaa loogu bixiyay waxaa la dhahaa meel kasta uu tago waxay noqon jirtay aqdar. Sidaas awgeed loogu magac daray Qadar. Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waa la isku khilaafaa nebinimadiisa. Culimada qaar baa aaminsan inuu ahaa weli, balse waxaa xoog badan inuu ahay nebi sababtoo ah waa loo waxyooday. Qisadiisana waxa uu eebbe kaga waramay suuradda 18 ee suuratul Kahfi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee isagoo khudbaynaya la weydiiyey yaa kaa cilmi badan Nabi Muusow. Kadibna Muuse wuxuu yidhi aniga ayaa idinkugu cilmi badan. Kelmaddaas ayaa Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee eebba ku canaantay. Waxaana ku yidhi Muusow addoon ka mid a addoommahayga ayaa kaa cilmi badan. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee gafkii kumuusan adkaysan. Waxa uu eebba weydiistay addoonka ka aqoonta badan. Waxaanu eebba ku yidhi waa addoonkayga Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu jeclaystay inuu aqoon ka raadsado addoonka wanaagsan ee Qadar. Kadibna eebba waxa uu u tilmaamay Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ka helayo meesha labada badood ay ku kulmaan. Waa meeshuu Ilaahay quraankiisa ku leeyahay marajal baxrayni yaltaqiyaan. Waxaa la siiyay calaamad uu ku garanayo marka uu goobtaas gaaro. Calaamaddu waxaa waaye kalluun uu Nabi Muuse ku sita kiish ama salad. Kalluunkaas marka la waayo ayuu helayaa Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa la socda wiil dhalinyaro ah waa Yuushac ibnu Nuun oo isaguna Nabi Muuse kadib noqday nebi. Kalluunkii waxaa soo qaaday wiilkii Muuse ee Yuushac. Nabi Muuse iyo Yuushac nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee waxay raaceen doon. Kadibna waxa uu gaaray goobtii ay labada badood iskaga darsamayeen. Kumaanaysa baraarugsaneen inay goobtu tahay meeshii ay rabeen sababtoo ah way daalanayeen. Kadibna Nabi Muuse waa seexday dhagax dushii intii uu hurday. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa kalluunkii ka baxay kiishkii galayna badda. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waa ka kacay hurdadii waxayna sii wateen socodkii. Balse markay muddo socdeen ayuu Nabi Muuse ku yiri Yuushac inoo soo saar cunto. Safarkan waxaan kala kulannay daal iyo baahi. Yuushac wuxuu ku yidhi Nabi Muusow ma xasuusataa goobtii aan ku degnay? Halkaas buu kalluunkii ku baxsaday. Waxaana i hilmaamsiiyey shaydaan inaan kuu sheego. Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee intuu farxay ayuu ku yidhi Yuushac dib inoo soo celi waa halkaynu u soconay goobtaas. Kadibna way noqdeen oo raaceen raadkoodii. Markay goobtii ay yimaadeen ayay heleen nin dhulka jiifa hareertiisuna tahay aqdar. Nabi Muuse waa salaamay Qadar. Kadibna Nabi Qadar maradii intuu iska qaaday ayuu ka qaaday salaantii dhahayna soomateed Muuse ibnu Cimraan reer bani Israa'iil. Nabi Muuse waxa uu dhahay sideed igu garatay? Nabi Qadar waxa uu yidhi waxa ii kaa sheegay eebbahay. Iswaraysi kadib ayaa Nabi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku raaco si aan wax u barto. Nabi Qadar waxa uu yidhi Muusow ma xamilaysid mana sabraysid oo sidaad u sabray ama u xamile wax aadan cilmi u lahayn. Muuse waxa uu yidhi insha Allah mid ku samra oo kuguma caasinaya arrinta. Waxa uu yidhi Nabi Qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee
haddaad i raacdo ha i weydiin waxba intaan kaaga sheegayo fasirkeeda. Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo nebi qadar way baxeen waxayna koreen doon. Markay doontii raaceen ayuu Yuushac ku noqday qoomkiisii, ayagana wax lacag ah lagama qaadin. Doontii ayaga oo saaran ayay arkeen qooley afka ku qaadanaysa biyo badda dhexdeeda. Markaasuu nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yiri nebi muuse, ma u jeedaa qooleyda afka biyaha ku qaadanaysa? Maxay ka dhintay biyaha badda? Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ku yiri waxba kamaysan dhimin. Markaasuu nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dhahay, muusow cilmigaaga iyo kayga waxay u dhigmaan biyaha ay qooleydu qaaday, cilmiga eebbana waa sida biyaha badda oo kale. Siday u socdeen ayuu nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee rujiyey mid ka mid ah looxyadii doonta. Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waa yaabay oo ishayn kari waayey. Kadibna waxa uu yidhi, maxaad u duloolin doonta? Ma waxaad rabtaa inaad dadkeeda qarqiso? Waxaad la timid arrin xun oo laga kaado. Nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi, miyaanan ku dhihin adigu ma karaysid inaad samirto? Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ku yidhi, ha ii qaban waxaan hilmaamay, hana igu mashaqayn arrinkayga si dhib ah. Kadibna way baxeen waxay la kulmeen wiil yar. Markaasuu nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dilay wiilkii. Waxay arrintu ku noqotay nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee layaab, waana ishayn kari waaye oo dhahay, qadarow ma waxaad dishay naf beri ah oo aan naf dilin? Waxaad la timid shay la inkiray. Nebi qadar waxa uu yidhi, muuse miyaanan ku dhihin adigu ma karaysid inaad i raacdo? Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ku dhahay, mar dambe haddaan ku weydiiyo su'aal hayla saaxiibin, waxaad gaartay garawshiyo xaggayga ah. Haddana way baxeen muuse iyo nebi qadar nabadgelyo naxariis korkooda ahaatee waxayna gaareen magaalo dad xun degan yihiin. Kadibna waxay weydiisteen dadkeeda cunto, wayna u diideen inay martigeliyaan. Kadibna waxay arkeen derbi soo dumayo. Markaasuu nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee habeenkii oo dhan dhisayay si uu u joojiyo derbiga soo dumay. Nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waa yaabay oo waxa uu dhahay, maxaa kugu kalifay inaad derbiga dhisto? Sidoo kale magaalada maysan martigelin ee waxaad derbi dhiska ka yeelan lahayd mushaar. Nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu dhahay, kan waa kala tagkii dhexdeena, waxaanan kaaga warrami fasiraadda wixii aadan karayn inaad u samirto. Nebi qadar nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu guda galay inuu u fasiro dhacdooyinka la yaabka lahaa ee uu arkay nebi muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qadar waxa uu yidhi, doonta waxaa lahaa dad masaakiina oo ku shaqaysta kalluumaysiga badda. Waxaan doonayay inaan doonta ceebeeyo, sababtoo ah waxaa ka hor imaanaa boqor daalima oo qaata doon kasta oo fayow. Marka haddii uu arko daloolka iyo dhaawaca doonta wuu iskaga tegayaa. Dadka masaakiinta ahina way samaysanayaan ee daloolkeeda muusan ahayn mid dhibaya ee waxa uu ahaa khayr. Wiilkana waxa uu lahaa 2 waalid oo mu'miniin ah, waxaana ka cabsanayay inuu ka xadgudbo markuu weynaado kana gaaloobo. Sidaas awgeed waxaan doonay in eebbaha weyne ugu bedelo wiil baari ah oo ka khayr roon wiilkii hore. Eebbaha ayaa gartay in wiilkani noqonayo wiil xun markuu weynaado. Sidaas awgeed ayaan u dilay oo isaguna wiilka u badbaaday oo u galay jannada. Waalidkiisana eebba ugu bedelay ku isaga ka khayr roon. Derbigana waxaa lahaa 2 wiil oo agoomo ah, wuxuuna ahaa aabbahood mid wanaagsan. Derbiga hoostiisa waxaa yaalay kanzi ay 2 wiil lahaayeen. Markaasuu eebbe doonay in wiilasha markay qaangaaraan dabadeed la baxaan kanziga aabbahood. Sidaas awgeed ayaan u dhisay derbiga, sababtoo ah hadduu soo dhaco derbiga waxaa kanziga la baxaya dad xun ee magaalada degan. Waxayna ahayd
waxyi ka yimid xagga Eebbaha. Halkaas ayaa Nabi Muuse nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ku qaatay cilmi aad u weyn, kuna fahmay in ruux kasta oo cilmi leh inay jirto cid ka cilmi badan. Dadka qaar baa oranaya in Nebi Qadar ka cilmi badnaa Nebi Muuse, laakiin waxaynu ognahay in Nebi Muuse ka mid yahay ulul casmiga, shanta rasuul ee ugu fadliga badan bani aadamka. Sidoo kale Nebi Muuse nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waxaa Eebbe siiyey Towraad oo ahaa kitaab aad u qaalisan, cilmi badanna ku dugnaa. Si kastaba ha ahaatee, Eebbe waxa uu doonay in Nebi Muuse iyo dhammaan ummadda muslimka baro in Eebbe weyni ka cilmi badan yahay ruux kasta oo isbida inuu aqoon leeyahay. Fariinta ay sideen dhammaantood waa isku mid, laakiin haddii ay dhacdo in lagu weydiiyo waa kuma cidda ugu fadliga badan, waxaad ogaataa inuu yahay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Mawduuceena maantaas ayuu ku eg yahay. Maca salaama.